iyadoo saameyn ballaaran ay ku yeelatay qoysaska degan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan ayaa saameynta biyaha wabiga Shabeel waxay dhibaatooyin xoogan oo dhanka nolosha ay taabatay qoysaska ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Baladweyne ee kaamka Nasiib mar aan saaki booqanay qaar ka mid ah qoysaska oo la hadlay TV-ga SBC ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda ay hadda ku sugan yihiin hal xambo musqul ee ma haysan maxaa iskiga nooleen magaalada waa ka soo dhaqaaqay dabcan aadayni meel aad dadka dhar iskii soo dhaqanayni ilma iska dirsanayno maanta maqaayad wixii lulub noo kana uu ku calooshado ma jira hadda waan ka soo dhaqaaqnay walaalay waxaan doonaynaa in noo soo degdeg wax noo keentiin musqul noo dhistiin wax ku jiifana ma leh oo dhulkan jiifnay wax wax ku dhisan maba haysanaba biya naga qaadeen oo diidu biya naga qaadeen tabar maba haynaba oo soo barakacay dhibaato ii biyo ii guri xumo ayadoo koroon faaris la sheega aan iswad kor saaran nahay ay noola gada dhulkan gudoomiyaha noo gaday alxamdulilah shukri waan ku faraxsan nahay aad aan ugu faraxsan nahay xagga waxaan ugu soo barakacnay cariiri musqulshii oo nagu go'day aan ka soo barakacnay iyo dadka iskor saaroo koroon faaris la sheega waanu soo bixisay inta ayna geentay badbaado allah laga rabaa aanu soo badbaadisay waliba degnaani marka hore kaanka Nasiib مسؤول الآن أو دوزن بيبحثي عن تدري حركة وسقط قريال كده دم رفعت إنه تيجنا أما ملال كار الله سي طبعا باص ناقد حد باص ما دان طبعا ناقد قريال نيجيرين بي مهايزن داد مهايزن أنت مهايزن والهيد أنا أضرب جنين ملا ملال ده أنا تورين ملا ترى دكتور ولا لا أنا بعد مهايزن هاي مهايزن antum maysan bi maysan musqul maysan magala maxamed xuseen magala tuure oo horjoogaa kaamka Nasiib ayaa ii sheegtay in xiradan cusub ay soo degen dhawaan xiradii horena laga soo saaray cabsi laga qabo cudurka corona virus ee wiiza dadku waxa ku rannay ee xiradii Nasiib waxa ku rannay dadka barakacyaasha ahay ilaa iyo odon weyn oo xiri ah dijinay ee meesha kuma soo dhaqan doonaan qaar ka mid ah qoysaskan ayaa waxay markaasi asiibay hooy la'aan maadaama biyaha ay la tageen agabkoodii Cabdinuur Cismaan Adan Cariis idaacaddii TV-ga caalamiga SBC magaalada Baladweyne